مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي او سعودال شغاكو غالا بحينا يقبالا دبري اي جمهورية الصومالي لان ايا لغو سودوويي سوين دولايد كالبيد اي دقمدا قرعادا جي قبل كالسناق شعب كان ايا درين فرحادات كو قابلي وفتيق مدحوينها الصومالي لان وهو قامينيو اي سعودال كومرا يقبالا دبري اي جمهورية الصومالي لان مدحوينها جمهورية الصومالي لان ايا ادقاي او سعود دير او لغا لسميي ددوينيه اسكوكو صباحي سودوين تودا ددكنو لولي عالي مقويين ايا عالان كجمهورية الصومالي لان ايقو كدو واقي ارية تاقيرا او ايكو قريب استاقين حكومة دا تلادا حيسا ايا مدحوينها جمهورية الصومالي لان dadkan ayaa madal aad loo amray isku soo dhoomay waxaana kala hadlay maayirka degmada Garadag barashaabka gobolka Sanaag xildhibaano siyaasiin odayaal iyo waxgaradka deegaanka oo iska doomaray sida bulshada deegaanka ay taariikh dheer ugu leeyihiin xisbiga kulmiye iyo garab istaagisa iyagoo tilmaamay inay soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo degmadoodii soo gaaray mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhawow degmada Garadag degmadii garadag waa degmadii runtii lagu aasaasay xisbiga kulmiye waa degmadii gardaarisay xisbiga kulmiye waa degmadii guusha labada jeer la dhalisay degeen xisbiga kulmiye waana degmada marka saddexaad ku suntan ee maantana muujisay runtii meeqaamkeedii iyo miisaankeediiba xisbiga kulmiye waxa la yimidana madaxweyne ku sii dhawow degmadii garadag reer garadag oo ku jecel oo ku heelan ku soo dhawow mar labaad marka xigta wax soo dhawaataa garadaga nabada garadaga dhisantada horumarka aad u baahiyeen ee asaasiga ah u dhameystiray yihiin ku soo dhawow madaxweyne ku soo dhawow halkan waa dacalkii gobol Sanaag gobol Sanaag baa soo gashay waa gobolkii awowayaasha waa gobolkii xijiga waa gobolkii macdanta waa istifaacna ictiraaf kana waa helayna jidka dheer bay jacaylkeen soo mareen garadag soo haybiyeen goobta tuubayihiin gargayrtii oo maayirka gasihiina tuban tamaankii oo faraska gaadhaanidiin ka dhigi oo gaaban oo waadhiga geelaanidiin qalqaali madaxweyne waad fadhidaaye waxaan kuu sheegayaa inuu golahan cufan yahay oo qof waliba qofka kale saa ugu naban yahay taasaana jawaab inoo ah in dadkani ay heegan u yihiin oo diyaar u yihiin qarannimada iyo soo dhaweynta madaxweynahooda kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag oo aynu joogno degmadiisii u koonaysay aad iyo aad baanu adiga iyo waftida kula socotaba u soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isagana oo waftidaada ka mid a wasiirada heer qaran baan u soo dhaweynaynaa ilaahay mahadii roobkii iyo imaatinkiiniiba isku beegmay ilaahay baan uga mahadnaqaynaa raxmadda roobkeenoo bilaabantayna xubno ka mida golaha wasiirada siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Soomaaliland murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ayaa dhammaantood iftiimiyey ahmiyadda iyo taariikhda weyn ee ka dhaxaysa dadka deegaanka iyo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye iyagoo shacabkana u mahadnaqay waa ilaahay xamdigii saaka waxaan soo galay jawi aan lahayn siigo iyo cadceed oo aad noo soo dhaweeyey waxoogaa roobina nagu jeexayay madaxweynaha iyo waftigiisu mishinka ay u socdeen wuxuu ahaa laba qodob fariinta dalka oo dhan la gaarsiiyey ee ahayd doorasho iyo difaac kii ajdaada iyo awowayaasha ayaynu joognaa madaxweyne waa maalin wanaagsan oo qurux badan waxaa isqaabilay soo dhaweyntaadii iyo cimilo aad u wanaagsan oo maanta ay dadkii haystaan hadh ilaahay uu u talaalimeeyey iyadoo meesha ay leedahay markeeda hore cadceed kulul ilaa xalayna roob iyo shuuh uu in hayay waddadana aynu ku soo marnay roobka waxaanaan isleeyahay waa saadaal fiican waa degmada muujinaysaa dareenkeeda oo dhaba oo aan maxaan ku dhahdaayey sida dayaxaya cadceeda u muuqdo dib ku mahadcelinayaa
sida quruxda badan ee roobkii oo daaya halkaan lagu taagnaydeen heerkan adag ee sida diiran ee bulgahaan lagu soo dhaweeyay saaka magaalada garadag aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan soo galay maanta gobolkii inoo dhexeeyey ee aan wada lahayn ee muujinayay waxaan isku nahay waxaan sharafii ah gobolkii awgey ku asnaa inaan imiday saaka مدحينها جمهورية الصوماليلان مدن مسبح عبد أيوم هاد علي الشعب جرير قرادق السيد وين وفتي جس أوقع بلاي تدوينها قبل كا سنة هذا بلا وعم هالكي وبدأ على سين أرون شغله يد ما قبل يا مصور مري قارهان ما أنت دقمة قرادق يا أرون شغله أو يوم شح شح داري آدي آد بارد كوب هذا قيلنا salaantii iyo soo dhawayntii gamaan kala hay ay nimada qaarkoodna shaarkii la rudaay la baxeen ay calanka Soomaaliyeed ku sawireen iyo ciroole iyo caruur sheekh iyo shariif oo ay kasta min karmeel dhammaan halkaa maanta aad roob ka u taagnaydeen aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa qarannimadiinaas iyo muujinayseen qaran ahaan baan ugu soo dhawayseen waxay buujinaysaa oo maanta uu ahaa wixii halkaa ka dhacay qangaraalay mid cadowga Soomaalilanda ka noxo qofka Soomaalilaha ee muwaadinkiina aad iyo aad ugu farxo waan idin mahadnaqaynaa meedu waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo in maanta cadow badan uu jiifay oo Soomaalilanda ay u soo hum qaateen in aan Soomaalilanda aqoonsan war Soomaalilan qadiyadeeda iyo xorriyadeeda midna mid dhaqaajin baa uu iska wadkiisa boqolaal sano haday tahay wariga iyo Soomaalilan waa ku talinayaa bini'aadamka waa maqal ilaahay mooyaan waa difaaca dalka maantana aad iyo aad baan boqolka boqol ka soo da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo muddo 10 maalmood ah socdaal ku gaalay bixiyay gobolada saaxil togdheer daadmareed saraar buuhoodle ayaa soo gaaray gobolka sanaag oo si weyn deegaanadiisa loogu qaabilay intaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaarin degmada garcadag waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada xiriirsan ee u dhexeeya degmada waridaad iyo degmada garcadag oo shacabka deegaanadaasina ay madaxweynaha ku qaabileen dareen farxadeed madaxweynaha ayaa soo kormeeray xarunta laga wado dhismaha weyn ee wadada ceerigaaba ee qalabka dhismaha wadadu yaallo iyagoo shaqaalahaasina madaxweynaha qaabilay waxaanu madaxweynuhu uga mahadceliyey tabaca iyo dadaalka dheer ee ay geliyeen inay hirgeliyaan wada dheer oo Soomaaliland taariikhdeeda iyo isku xirka bulshadeedaba wax weyn ka taraysa Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Garcadag